لكن waxa rajaynaynaa in kooxaha imika muranku ka taagan yihiin ay wasaaradu ku dhameyso si maxay ahayd wanaagsan oo aan qarankana ceeb ku lahayn ciyaartoydana aan ceeb ku lahayn een halkan waxaan fariin uga diraya wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyadoo xiriirka kubada cagta ay la joogan iyo xiriirada kala duwana een wasaaradu waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka u soo hoynaya in maxay ahayd aqoonsiga aynu higsanayno haddii marka isqabqabsi iyo isjiidasho ay timaado waxa inaga ceeb inagu keenaysa qarankeenana ceeb ay ku tahay ciyaartoydu kulli way jiraan ciyaartoy badan oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo annagu markaanu daawanayno liigu sida u socdo aanu aad ugu farxno laakiin waxaan rajaynaynaa in kooxaha imika muranku ka taagan yihiin ay wasaaraddu ku dhameyso si maxay ahayd wanaagsan oo aan qarankana ceeb ku lahayn ciyaartoydana aan ceeb ku lahayn waayo waxa inaga inoo wanaagsan qarankeenu inuu wanaagsanaado horumar ku socono annagu markaanu mucaarid nahay toosin iyo tilmaamin baan u soconaa marka hadhow haddaanu ku guuleysanaa saasoo kulmi weeyaan laakiin waxaan leenahay wasaaradda yaanay isku dhex milmin xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaraddu iminka waxaa muuqata beri dhaweyd aad baan u ammaanaynay khadar iyo tiimkiisa oo runtii si fiican u shaqaynayay laakiin iminka waxaa nooga muuqata inay isku dhex milmeen waxaan leenahay sidii hore ku soo noqda sidii la idinka bartay u wada ee horyaalkii hore u wadeen guul iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa aad baad ii salaamay واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها